جهاد iyo داعش ah in dagaalka laascaanood ay si toos ah ugu jiraan tiro ka badan 600 oo al-shabaab iyo داعش ah sida raisul wasaare Umar Cabdirashiid madaxweyne Deni madaxweyne Axmed Madobe madaxweyne Mustafa Cagtar iyo wasiirkii hore oo qorsheynta wasiir Jamaal oo haddana madax ka ah igad iyo kuwa kale kuwaasoo beelaha daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya laascaanood بسم الله الرحمن الرحيم golaha dhaqanka beelaha direed koonfur Soomaaliya taariikhdu maanta waxa waaye bisha saddexaad 2023 war saxaafadeed golaha dhaqanka beelaha direed ee koonfur Soomaaliya ku sugan waxay aad uga xun yihiin oo cambaaraynaya dhaqanka cunfiga nacaybka iyo colaad hurinta ku dhisan ay dhibaatada laascaanood ka taagan ku wajaheen garaadada siyaasiyiinta iyo guud ahaan dhaqanka beelaha daarood colaadda laascaanood waxay waji cusub oo ugub ah ku soo kordhisay taariikhda Soomaaliya oo ay awalba ay ka buuxday colaad iyo dhibaatooyin ay isku hayaan beelaha Soomaaliyeed beesha daarood ee aanu walaalaha nahay waxay u dhaqmeen si liidata oo aan kala hadh iyo qof loo ergoodo lahayn tusaale ahaan dagaalka laascaanood kow waxaa ku jira oo ku dhawaaqay hogaaminaya dhammaan garaadadii beesha dhulbahante waxaana ku taageeray dhammaan dhaqankii kale ee beelaha daarood laba waxaa la dhisay guddi daarood oo uu hogaamiye u yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas xubnana ay ka yihiin dhammaan siyaasiyiinta miisaanka leh beelaha daarood sida ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid madaxweyne Deni madaxweyne Axmed Madobe madaxweyne Mustafa Cagtar iyo wasiirkii hore oo qorsheynta wasiir Jamaal oo haddana madax ka ah igad iyo kuwa kale kuwaasoo beelaha daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya laascaanood saddex dagaalka laascaanood waxaa ku jira oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya madaxweynihii hadda xilka ka degay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo sidoo kalena dhinaca barbagaandada wuxuu adeejiyey kooxihii CBB loo yaqaanay oo dacaayado iyo warar been abuur ah oo ka dhan ah ciidamada Soomaaliland ku faafiyey baraha bulshada afar waxaa si qorsheysan oo la maalgeliyo ciidamo looga soo ururinaya kiilka shanaad Jubbaland Cabudwaaq qaybaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo Puntland oo beel ahaan iyo dowlad ahaanba ugu jirta dagaalka shan sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalka laascaanood ay si toos ah ugu jiraan tiro ka badan 600 oo al-shabaab iyo daacish ah doonayana in ay isku jabiyaan
awoodaha ciidamada ka horjeeda si ay isugu fidiyaan buuraha Golis iyo gobollada nabadda ah ee Soomaaliya. Lix, dagaalka laascaanood waxaa si dadban ugu jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha sababtoo ah waxaa magaalada laascaanood ku sugan oo ka dagaalamaya ciidamo kor u dhaafaya 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada badda ee hadda xilka ka degay iyo ciidamo ka tegay qaybaha ciidamada qalabka sida ciidamada danab SNA booliiska NISA iyo ciidamadii laga keenay Eritrea kuwaasoo weli mushaharka ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ba, waxaa la sheegay in qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaruhu in ay xamar ka diraan diyaarado hub iyo daawooyin saaran yihiin kadibna xamar keena milishiyaadkii dagaalka ku soo dhaawacmay. A, waxaanu ka xunnahay in iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ogtahay inay colaadda laascaanood hurinayaan xoogagaas aanu kor ku soo xusnay in wasiirka arrimaha gudaha iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay ku eedeeyaan Soomaalilan colaadda laascaanood iyo tacadiyada badankooda laga been abuuraya ciidamada Soomaalilan oo sida aanu warka ku hayno difaac un ku jira ilaa bilowgii dagaalka. Xoogaga dagaalka oogayaasha ah ee aanu kor ku soo sheegnay ee isuba haystay hurinta colaadaha laascaanood waxay diideen xabad joojintii iyo xaal kasta oo Soomaalilan doonaysay in ay colaadda ku damiso, waxayna diideen ergadii nabadaynta ee isku xilqaamay daminta colaadda oo hadda in muddo ah ku sugnaa magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Golaha dhaqanka beelaha direed ee koonfurta Soomaaliya waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, bahda dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed kow, in sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray lagu dadaalo in la damiyo colaadda laascaanood oo looga joojiyo loona joojiyo faragelinta iyo abaabulka qabiilaysan oo ay hoggaaminayaan madaxdii hore ee Soomaaliya sidaan kor ku soo sheegnay magacyadooda iyo deegaamadooda. Laba, in dowladda dhexe Soomaaliya qaadato door dhexdhexaadnimo, dibna ugu yeerato ciidamada ka dagaalamaya laascaanood, kuna dadaasho sidii colaadda loo damin lahaa, kadibna wadahadal iyo heshiis looga gaari lahaa colaadda Sool ka jirta gaar ahaan laascaanood. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka beelaha direed waxay digniin u dirayaan in haddii colaadda laascaanood ku sii socoto qaabka ay hadda wax u socdaan, in ay yeelan doonto wejiyo cusub
oo saameyn kara dhammaan deegaamada Soomaaliya ee Bariga Afrika. Golaha dhaqanka beelaha direed ee Koonfurta Soomaaliya waxay ku wargelinayaan uguna baaqayaan dhammaan bahda dhaqanka ee beelaha direed, salaadiinta boqorada iyo ugaasyada ee degan Bariga Afrika, Soomaaliya, Somaliland, Djibouti, Ethiopia iyo Kenya inay ka soo qayb galaan shirweynaha dhaqanka beelaha direed oo ka furmi doona, ka dhici doona magaalada Borama 12-ka bisha 3-aad 2023. Sidoo kale laga tashan doono xaaladaha colaadeed iyo dhammaan inay ka soo qayb galaan shirweynaha si looga tashado xaaladaha colaadeed iyo ammaan darro ee ka taagan deegaamada beelaha direed ay degaan ee Bariga Afrika. Wabillaahi tawfiiq. In dagaalka laascaanood ay si toos ah ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah, sida Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madobe, Madaxweyne Mustafa Cagtar iyo wasiirkii hore oo qorsheynta Wasiir Jamaal oo haddana madax ka ah IGAD iyo kuwa kale, kuwaasoo beelaha daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo